wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Cumar Cali Badi ayaa maanta mar uu shir jiraa isu qabtay magaalada Buurama waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19 uu soo ritay bulshada kala duwan ee Soomaaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in 18 ruux ay xanuunkaasi u geeriyoodeen baaritaano kala duwan oo la sameeyeyna lagu ogaaday dad iyo fara badani inuu xanuunkani u hayo. Cumar Cali Badi oo amuurtaasi ka hadlaya waxa uu yidhi run ahaantii socodkaygu wuxuu ahaa un kormeer guud iyo inaan qaranka aan dareensiino in xanuunkaasi soo kordhiyo. Xogtaan hayno haddaynu eegno bishii koowaad ee sanadkan imiga January waxaa la baaray 3912 qof, waxaa laga helay 36 qof, dhimashadu waxay ahayd 3 qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4480 qof waa la baaray, waxaa laga helay 202, markaa 36 baa laga helay. Bishii labaad waxaa laga helay 202, dhimashaduna waxay u booday 7 qof, 3-7. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaan oo maanta ah 7, soo 8 ama 3aad oo 7 ah. Baaritaanku wuxuu socdaa 898 oo maanta ku reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa 8 qof. Markaa tirada hadlaysa ma aha Buurama hal laga helayo, Hargeysa laga helay. Xogta kaliya la aamini karo ee lagu go'an qaadanaya maaha kutirkuteen, maaha dadku wax iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. 3 shayba halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay goboladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah, hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kays lagu arag, hadda kaysas badan baan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas-uulka ah xanuunka faafitiisa, waxaanu shaki badan naga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo ogtiin inuu korkac u aado sameeyey. Wadamada jaalka Ethiopia waa la sheegay nooc cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay-adda WHO aanu kala hadalay. Baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya, laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korkac xooga weliba ayaa jira. Labo, awooddeena shaybaarada waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo farsamada. Imiga waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto inaga aqoontii Soomaalidu wax dhaafi laaday business iyo yaro muxuu ahaa in yaro caafimaad dema wada ahay, laakiin muxuu wax dhaafi laaday iska farhunguri, laakiin dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jiraa. Taas marka waxa keentay in commission ka istaago in muddo ay qaadato inuu dib u shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye, dadkii waanu u cadeenna mar labaad mar saddexaad, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Isilaali markuu shakiyana cabsibaa gelaysa, cabsidaasina waxay keenaysaa inuu qofkii ehelkiisii iyo waalidkiisu la joogo uu sii sareeyo, uu dhibaateeyo. Markaan isku soo ururino, xanuunku korkac weyn buu sameynayaa. Waxaanu ku jiraa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa iskuulada baa noo furan, meenaan xirin weli, masaajidadu waa sidoodii, suuqii sidiisii weeyey. Doorasha lagu jiraa waxa bilaabmi doona kulli bari gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu ahaa kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaanu sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo qayb ka ah horumarka bulshada, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto adeeg kale. Waxaan leenahay ummadu waxay wax ku tahay waa yuhuntan wanaagsan iyo isogolaanshaha. Shaqaalaha caafimaadku meelay joogaana waa naftood horayaal, u baahan la dhiirig, ugu yaraan la dhiirigeliyo, loo mahadceliyo.